salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeen aan idinkugu talagalnay maanta oo khamiisa taariikhduna ay tahay siddeed iyo tobanka janaayo sanadka laba kun iyo afar iyo labaatan haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa maxaa keenay xilligan in ay isweeraraan baakistaan iyo iiraan iyadoo la doonayay cudud midaysan oo dawladaha islaamku ay leeyihiin oo difaacda falastiin qorshaha ka dambeeya ee fog arrintani maxay tahay maxay u weerartay iiraan bakistaanna maanta maxay u weerartay iiraan iyadana safiiradii oo la kala qaatay iyo xaaladdii oo laga digayo turkiga wasiirkiisa arrimaha dibadda oo toosh arrinta udhexgalay lana hadlay labada dhinac dowlado kale oo ku baaqaya wada hadal haddaba ciraaq oo afka furatay wasiirkeeda arrimaha dibadda oo meel cad ka sheegay in iiraan aanay doonayn inay weerarto israa'iil balse ay mar walba weerarto dowlado daris ah oo walaal ah oo saaxiib la ah iiraan haddaba warka wasiirka maxaa ka jira arintaa iyaduna si weyn ayaan u falanqayn doonaa wixii laga qoray dhinac walba ayaan ka eegi doonaa waxashoo kale aan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa maxaa ka soo kordhay arrintaa badda cas xootiyiintii maxay hawlaa qabteen duqaymo cusub oo la leeyahay waxaa laga fuliyey dhowr goobood oo wadanka yemana yaa fuliyey iyana waan idiin hayaa قيبت <applause> الدمبرة وركي وجود دمبي جزء. سفر رميت وحي كع ونساء نترير كع أيو صاحي بضع كنول دلال دورة. أت جارسي سيد وحي أت وجود ترجع شيء. إلى أي مكان وضد أي حوالة دك وجود ركرتو ده. كينيا، سوماليا، يوغاندا، جيبوتي، إثيوبيا، السودان، سود السودان، تنزانيا، أيو تركي. في ما هنا أت أيو أتشب أي هاي. مرك الله أيجو شركة حكلا أيكشقي حوالة ده. حوالة ده وأونلاين. kulanti wanaagsan khiyaaray mar kale meel kastoo aada sure joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena aan idinkugu talagalay maanta oo khamiis ah haddaba barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa arrimo muhiim a waxaan ka bilaabayaa baakistan ayaa saacado ka hor waxa ay xaqiijisay inay weera weerartay gudaha wadanka iiraan bakistan ayaa waxay weerar ku qaaday gudaha iiraan shalayna iiraan ayaa weerar ku qaaday gudaha dalka bakistaan sidee waxu jiraa haddaba telefishinka aljazeira ayaa goordhow wuxuu qoray sagaal qof ayaa ku dhimatay duqeyn ay bakistan ka fulisay gudaha iiraan shiinaha ayaa soo bandhigay dhexdhexaadin haddaba warbixinta marka way sii socotay waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee bakistan maanta oo khamiisa waxay sheegtay inay fuliyeen ciidamadooda duqeymo dhinaca cirka ah oo ay ku sameeyeen kooxo kasoo horjeeda oo ku kacsan dowladda islaamabaad kuwaasoo gudaha iiraan degan arrintan waxay timid laba maalmood kadib markii tahraan iyaduna ay samaysay weerar dhinaca cirka ah oo ay ku qaaday baakistan haddaba dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay shiinaha ayaa waxa ay ku dadaalayaan si arrinta looga hortago inaanay faraha ka bixin wasaaradda arrimaha dubadda ee bakistan ayaa waxay sheegaysaa in bakistan ay fulisay saakay dhowr silsiladood oo weeraro dhinaca cirka ah oo lgmeelihii loogu talagalay lala beegsaday oo aan lala waayin waxay sheegeen inay meelaha ay weerareen ay ka mid tahay goobo ay isku qarinayeen kooxo argagixisaha gobolka layidhaahdo sistaan iyo boolishtaan ee wadankaasi iiraan waxaana ay sheegeen inay weerareen kooxda jamaacada layihaahdo jeyshu taxriir boolishtaan ama ciidanka xoreynta boolishtan kuwaas oo ay iiraan hubayso gudaha iiraanna ku sugan marka arintu marku halkaas maraysaa nibanka iraaniyiinta ah ayaa hadda dooddu taagantahay sababta ay iiraan saddex meelay weerartay u fiirsada iiraan waxay weerartay ciraaq waxay weerartay suuriya waxay weerartay bakistan iyadoo dhahaysa waan aar gudanay si fiican waxaana ka aar gudannay dhibaatadii qaraxyadii dhowaan ka dhacay iiraan marka dad badan waxay isweydiinayaan sababta iiraan dowladahan ay u weerarayso maxayt saldhigyada ay weerartay maxay yihiin maxaa ka jira halkaas haddaba marka dowladihii way qayliyeen baakistan horta wayba jawaabtay shalay waxaa soo baxaya warar sheegaya in marka hore ay wargeliyeen baakistaaniyiinta oo ay yidhaahdeen kooxahaasaan rabnaa inaan halkaa ka weerarno halka markii dambe qolooyin kaleoo bakistan mas-uuliyiin ay dhaheen waxaas wax ka jiraa ma jiraan safiirkii iiraan oo dibadda ku maqnaana waxay dhahdeen hasoo noqonin kii bakistan ee iiraan joogayna way ceshadeen bakistan jawaabtiina way bixiyeen xaaladdu marka hadda faraha ay kasii baxaysaa shiineyska wuxuu ku dadaalayaa bal arrintan in la qaboojiyo waxaa sidoo kale aan idintusinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka turkiga hakaan fidan ayaa labada dowladoodba ugu baaqay inay xaalada dejiyaan wuxuuna telefoonka kula hadlay wasiirrada arrimaha dibadda ee dowladaha baakistan iyo iiraan haddaba kaas marka waa macluumaadka guud waxaasoo kale waraysi bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee ciraaq u fiirsada waraysigaas wax badanuu ninkaa kaga hadlay uu iftiiminayaa wuxuu leeyahay annaga iiraan sababta ay u weerari weysay israa'iil oo dowlado saaxiib ah oo walaal ah oo daris la ah ay mar walba u duqayso calaamad su-aala noo saara waxaaba aaminsanahay dhibalkan shiicada ee iiraaniyiinta ah inay iyo israa-iil linkiiu sameynaa hoose inkasta uusan toos ugu dhawaaqayn laakiin wuxuu leeyahay waxbaa jir uu leeyay haddaba marka aidintuso marka ciraaqoo aada loogu tiriyo inay aada ugu dhowdahay ee iiraan muddooyinkii dambe ayaa hadda waxay u muuqataa in arrintu ay faraha kasii baxayso wargeyska layaraahdo a-sharqul awsad ee kasoo baxa magaalada london ayaa wuxuu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee ciraaq wuxuu sheegay iraan inaysan awood u lahayn inay garaacdo israa'eil laakiin waxay iyaduo awood u leedahay inay weerarto dowlado saaxiib ah oo maaratay xulafo ah oo daris ah ayay mar walba weerartaa haddaba wuxuu waraysi siiyey marka ninkan wasiirka ah telfishinka jornaalka layihaahdo asharqul awsad ee ingiriiska kasoo baxa dhowr marka arrimoodu ka hadlay wuxuu leeyahay markii ugu horreysay maah ee ay iiraan weerarto gudaha ciraaq waxay leeyihiinuu dha-ay hadda kahor meelo qolooyinka sirdoonka israa-iil ay joogaan muusaad ayaan weeraray war muusaad haddaad rabtiin iyo israa'iil haddaa rabtiin iyo inaad israa-iil la dirirtaan haddan rabtiin israaiil waataas meelay joogtaa laakiin inaad waddan darisa oo walaala marwalba inta gantaalihiina kuwa ugu qatarsan ku weerartaan wax saxa maanu leehay annaguo arrintaas shakiyaan ka qabnaa wuu leeyey mafam marka waana war weyn waa ninka wasiirka arrimaha dibadda ee ciraaq ah wuxuu leeyahay dowladda ciraaq ashtakee u dhiibtay golaha ammaanka ay leedahay iiraan mar walba waynugu xadgudubtaa dowladnimadeena iyo qarannimadeena marka sheekadu marka halkaas maraysa nibanka iiraaniyiinta waxaa la is weydiinayaa sababta ay hadda jabhad kale u abuurayaan ama meel kale waddo kale u fureen oo dagaal xiisadaan maxayt haddana meelaha ay weerareen sunniyiinay ku weerareenaa la leeyahay kooxo sunniyiina suuriya oo kale idlib deegaa la leeyahay mmm, oo kooxo sunniyiina ay joogaan ayay gataalaha ku garaaceen ciraaq oo kale meesha kurdi ay duqeeyeen erbiil waay waa kurdistaan kurdigu dee boqolkiiba sagaashan waa dad sunni ah salaaxudiin al ayuubi ayaa kasoo jeeda kurdi haddaa maqashaan dad sahlan maah salaaxudiin al ayuubi waa nin taariikhda islaamka baal dahaba kuleh waa ninkii hadda ka hor xoreeyay dhulkan falastiin iyo waxakan marka nimankaas marka meeshaasay beegsadeen baakistanna koox jamaacaha oo iyaduna ay beegsadeen oo ay saldhig meesha ku lahayd waa koox sunniyiina marka dad badan marka waxyaabo badanay isweydiinayaan arrintan maxay ka wadaa iiraan ujeedada hadda ay u abuureyso howl kale maxayt maxaa arrintan keenay haddaba marka su-aalahaas marka ninkan wasiirka arrimaha dibadda intaa ayaynu kaga gudbaynaa marka waxaa jira arrin kale oo soo korortay oo ku saabsan baddacas baddacas nimankii xuutiyiinta ah maraykan wuxuu ku daray liiska argagixisada ha ku dare ee maxay arrintaa saameynoo yeelanaysaa waxay yidhaahdeen wax saameynay nugu yeelanaysa maleh waa sii wadaynaa weeraradii aynu halkaa ka wadnay iyo maraakiibtii aan beegsanayn maanta ugu dambaysay war soo baxay wuxuu leeyahay in markab uu u qayla dhaansaday markab dagaal oo hindiya leedahay oo badda ku sugnaa marka waxay leeyihiin dagaalku waa sii wadaynaa hubkana waan haysanaynaa hawshuna saasay ku soconaysaa haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan xuutiga laga qoray waxay leeyihiin warbaahinta xuutigu waxay sheegeen in maraykanka iyo ingiriisku ay mar kale duqaymo ka fuliyeen dhowra gobollo ka tirsan wadanka yeman haddaba warbixintu way sii socotay waxay leedahay jamaacada xuufiyiinta saakay oo khamiisa waxay sheegeen in ciidanka maraykanka iyo kuwa ingiriisku ay dhowr meelood oo gobollada wadanka yeman ka tirsan ay duqeeyeen kanaalka layidhaahdo al masira oo ku hadla afka kooxda xuutiyiinta ayaa wuxuu sheegay in weerarka cadowtinimada ee mareykanka iyo ingiriisku ay la bartilmaameysadeen sida la leeyahay goboladaas ay muujinayso e meelaha istaraatiijiga ay beegsadeen gobolka layidhaahdo sacda oo ku yaala waqooyiga wadankaas hadaba marka waxaa la leeyahay nimakan waxay leeyihiin maraykan wuxuu rabaa ha sameeyo inta meel uu sababta u weeraraya waxay leeyihiin waxaa ka mid ah inuu raadinayo awoodeena iyo gantaalaheena laakiin waxay yidraahdeen waxaas weerara u sameeyay wax dhibaataha uu naga soo gaara male hubkeena iyo waxeenna ayaa intaasoo meel u ka raadinayaa marka waxna hadda dhibaataha uu noo geysta male maantana waxaa lagu aasay ee wadanka yaman eeqaar e, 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 ka mida koox ay sheegeen ilaa afara oo xoutiyiina oo duqeymahay ku dhinteen maraykanka ay leeyihiin ayaa aas loogu sameeyay wadankaas waa tahay qaybtaas marka iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa qeybta kale ee barnaamijka aan a gudbayay waxay tahay arinta gaza maxaa kasoo kordhay gaza arinteedu weli waa sideedii nibankii israa'iiliyiinta ahaa dhibaata ka dhex taagan dhexdoodii way isku dhegan yihiin golihii wasiirada iyo netanyahu waa ishaystaan dhibaato badana halkaa ka taagan waxaa laga baqayaa inay nimankan ishaysadkooda uu sababo netanyahu in meesha laga saaro oo netanyahu xukuumadiisu ay dhacdo todobaadyada soo socda iyadoo la qorsheynayo mooshinno ka dhan ah in baarlamaanka la geyn doono hadaba marka arintaas horta israa'iil gudaheeda waa halkaas gudaha marka loo yimaado dagaalka iyo waxa laga qorayo saakay waxay leeyihiin gaza dagaal ayaa xulus ayaa wuxuu ka dhacay bartamaha iyo koonfurta kataaab ulkasaam waxay sheegeen inay nagta ka geliyeen ciidan lugaynaya iyo taangiyo fara badan ay gubeen waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan video ay kaga hadlayaan wixii dhacay maalmihii lasoo dhaafay iyo wixii ay gubeen waxay sheegeen in khasaare xoog leh ay saacadihii lasoo dhaaftay ay geysteen oo ay markaa meelo badan ay markaa ku weerareen ciidanka israa'eil marka waa waxaa la filayaa marka saacadaha soo socda in video ay soo diraan sida laleeyahay kooxaha falastiiniyiinta oo markaa ay kaga hadlayaan toddobaadkii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay wixii ay markaa burburiyeen oo hub iyo dhibaato a dhanka kale waxaa la sheegayaa ciidamada israaiil ciidanka israa'iil waxay sheegeen in khasaaraha soo gaaray askartooda sidoo kale uu ka daran yahay mucitaadka ama qalabka ay haystaan khasaaraha weynu soo gaaray waxay leeyihiin khasaaro xoog leh ayaa soo gaaray ciidamada iyo qalabkoodaba qalabka marka maxaawaye w wao... waxay isticmaalaan taangiyada baabuurta gaashaaman waxaas waay marka waa tii abuu cubayda uu yidri wa hadalkiisii ugu dambeeyay kun ayaan burburinay ayuu dhahay markii boqolka maalmood uu ka hadlayy marka waa arki doonaa waa sugaynaa saacadaha soo socda video aanu ziyaaran doono ayaan sugi doonaa laakiin hadda wax siyaaraha meesha kuma jiraan laakiin waxaa la leeyahay videoyadaas inay yimaadaanaa la filayaa saacadaha soo socda marka waan arki doonaa wixii warara soo kordha marka inshaa allaahu tacaalaa wixii barnaamijyadeennaa soo kordha haddii allaydmo saacadaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa laakiin waxaa la yaab leh oo aniga rabaa inaad bal wax kasoo qortaan sababta iiraan ay meel kale u furtay maxay maxay u weeraraysaa iiraan bakistan suuriya ciraaq ma waxaa dhab ah warar mar hore lasii dayn jiray oo lelahaa iiraan israa-iil maraykan waxa dhan ruwaayada ciyaarayaane waa isku ujeeddo waxay rabaan inay sunniga iyo dadkan muslimiinta sunnigaa la diriraan taas miyaa xaqiiqoobaysa haddaba marka shaki badan ayuu keenay weerarka iiraan haddaba ma laga baqayaa baakistan inay iyo iiraan ay isku sii fogaadaan oo dagaalu ka dhex qarxo taasna calaamadu su-aal waay marka arrimahaas oo dhan kollay fakarkiina iyo aragtidiina kasoo qora wixii soo kordhana barnaamijkeyga dambe ayaan haddii alla idmo idinkula socodsiin doonaa fadlan wixii tala ya tusaalahaa soo qora barnaamijkana ay loobin inaad laag garaysid oo sheergaraysid sidoo kalena barnaamijka haddaad ku cusubtahay subskribesan haddaad ku cusubtahay youtube-kana falowgarey inta aan mar kale kulmayno hadii alla idmo iyo barnaamijhyo kale nabadgelyo